khilaafkani ah goonistaaga somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya soomaaliya iyo maamulkaasi somaliland? Kala go' soomaaliyeed waa sharci darro, cidna ma matalaan nimankaa meesha jooga. Dembi qarankii weynaa bay galeen, dalka soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisa meel kaga dhaceen, soo garamays calankii bay gubeen. Waxay yidhaha waana lahay dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay, iyadoo loo shaqaynayo wadooyin loo dhiso, warshado loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo la shaqal siinayo, iyo inta abxaara u tageen qoryo ka soo qaatay lasoo duuleen bay burburiye halgeysiya iyo burcintay soo galeen bay calanka soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen guryo intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garmays yaa dambi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen. Thank you.